Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliland Yasiin Xaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ka hadlay dagaal maanta ka dhacay magaalada Buuhoole oo u dhaxeeya laba beelood oo walaala oo dega deegaankaas. Wasiirka ayaa baaq u diray labadaas beelood ee ku dagaalamay magaalada Buuhoole, waxaana ugu baaqay inay joojiyaan colaadda nabadana qaataan. Waxaan hadalaysi ka mid ahaa arintaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu ugu baaqaynaa beelaha uu dagaalkaasu ka dhex socdo inay arintaa hakiyaan oo joojiyaan oo wixii khilaafaada iyo waxa ay isku hayaan iyo wixii dhibaato dhex yaala loo daayo, in caqligu shaqeeyo, in laga wada hadlo, in xal loo helo. Waxaanu isla mar ahaantii bulshada inteeda kale, reeraha kale iyo wixii ciddii kale waxgarade joogtaba inay ka shaqeeyaan, inay dhibaatada hakiyaan oo kala dhex galaan oo ku simaan odayaasha iyo waxgaradka iyo wixii awood haya ee arrintaa joojin kara. Aad iyo aad baan mar labaad ugu boorinaynaa, uga codsanaynaa dadka dhibaatadaasu dhex socoto waa la heli karaa xal, waa loo heli karaa arrin kasta oo timaada dadka bini'aadamku uu heli karaa xal. Waxa ugu badan ee dhacay waxa weeyaan wax yaroo qof ama dhintay yaan baa loo rabaa in lagu 10 qof oo kale ay u dhintaan. Arrintaana khasaare unbaa kasii kordhaya. Waxaanu codsanaynaa oo mar labaad ka codsanaynaa labada beelood arrintu ka dhex socoto inay joojiyaan dagaalka. Dadka kale ee la deegaanka ahna waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaa dadaal ka sameeyaan, ay labada reer ku dhex gelayaan oo xoog iyo caqliba ay isticmaalaan si ay u kala joojiyaan. Dowladda Soomaaliland in badan bay aad bay uga shaqaysay nabadgelyada maxaayta beesha Buuhoole. Waxay doonaysaa inay arrimaheedoo dhan ku xalisho wadahadal iyo nabad iyo isku soo dhowaansho iyo kalsooni iyo in dadkeedu isogolaado. Taasaa siyaasad u ah, taasayna diyaar u tahay inay kaga shaqayso haddii dadku ay sidaas diyaar u yihiin. Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.